wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diriye Toorno, uu helay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay macallimiinta loogu talagalay inay casharrada habka online-ka ku gaarsiiyaan ardayda kala duwan ee Soomaaliland ee loo fasaxay si looga hortago cudurka dilaaga ee coronavirus. intii kulankaas socdayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Intaan aan la sii dardaarno in iminka laga bilaabo saacaddan aynu joognay, wixii ka dambeeya ay maadooyinka diyaarinteedii toos sidii ay ma og tahay barnaamijkaasu uu u hirgeli lahaa inaad kala sii ereygii daaranto iyo ahmiyadda materialskan ay leedahay. intaasun baan isugu yeedhnay maanta macallimiinta inay wax weliba dhan yihiinoo mustaqbalka waxaynu gaadhi doonaa waqti buugaagteenna manhajka qaranka oo dhan aynu ka dhiganno ma og tahay wada xiraysa. iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar, waxaanay tilmaameen masalada lagu dhigin jiray bay ahayd waxbarashada in la gaarsiinayo keliya kuwa fasalada dhigtay diiwaangashan, laakiin iminka caruurteenii oo dhan ayay farsamadan cusubda wada gaarsiinaysaa intii awoodaysa inay telefishan iyo idaacad iyo internet ay fursad u heleen. inta kalena waa kii iminka agaasimaha guud iyo madaxda sheegayeen ahayd aynu ka shaqayn doonaa sidii aynu tablet solarka ama qoraxda ku shaqeeya oo internetna ku jiro aan laakiin wax kale lagu isticmaali karayn. telefoon iyo facebook yaa waxaa lagu isticmaali karayn shirkadaha telefoonadu kala tashane, oo dabeetana halkaasuna casharkiisa loogu diro. wixii garan waayana su-aal halkaa kusoo weydiiya dee macallimiintanina oo kale tii ardayga ku salaysnayd, ardayo cidda wax isbaraysa anagu buwaagtii baanu ku siinay waxbarashadiina intaanu awoodno tvgaanu kuu soo marina casharadii oo macallimiinta wada khubaradii ee awalba wax kuu dhigi jirtay ardaydii inagu fursada ka faa'iidaysanayna fariintaan u dirayo bay waalidka iyo macallimiinta aan uga faa'iidaysanayno. jadwal waa inay waalidku u sameeyaan caruurtooda toddobada subaxnimo ilaa 12:00 duhurnimo ah, oo intii awalba xiisadaha geli jireen oo jadwalkaa la yidhaahdo saacaddaa waxaad akhriyaysaa xisaab. maadaama guddiga aan ka mid ahay, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan inaan dadweynaha dhan la yidhaahdo waa ardaydii waxaynu u xidhnay ee xafiisyadii in badan loo fasaxay ee xuduudihii loo xidhay waxa weeye xanuunka la iska ilaaliyo. marka ilaahay inooma keeno oo inama gaadhsiiyo heer la yidhaahdo macaamisaajidada waa la xidhayaa, laakiin haddii xaaladdu timaado ilaahay baa yidhi bini-aadanka ayaa ka fadliya waxaan abuuro dhan. marka wixii lagu badbaadinayo ee aan caqiideen iyo diinteenna waxba yeelan baynu isku badbaadinaynaa. hawshan saa agaasimaha manaajisteedu ku sharaxay horta waxa weeye ujeeda laga leeyay waxa weeye ardaydii maadaama isagoo waxbarashada socoto wuuna soo dhex galay markaa xanuunkan dunida aafeeyey, ka hortagna guddiga qaranka madaxweynuhu magacaabay samayso la fasaxay in casharadii la sii wado si guud. waxaan ogsoonayay waxbarashadu maaha ganacsi maaha, marka nooc kasto marka xanuunkan u yimina ganacsi looga dhigaya anagu aan kasoo horjeednaa wasaaraduna ka dardaarmaysa. waxaan u baahnay ardaygu sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu bilaa lacagsan waxbarashadu markaa u gaadho marka haddana marka dhibtan imaanta dadka uga faa'iidaysano dee waan kala dardaarmaynaa iskuullada brivatekana inaanay kaga faa'iidaysan dhibkan dadka waqtiga lagu jiro. macallimiintiinana wax duubaysa sida caadiga waxaad inta la xayeysiiyo in macallimiinta markaa la kala xusho deg deg baa yimi adoo iska ogtina xaalad deg dega jirta darteed baa ayaa laidinkaladii soo xulay, laakiin deg degaa keenay haddana iminka marka cashiiradii la dhageysto waa la iska qaadanaya aan maahe macalinka yar socon waaye dee waa dib baa loogu yeer celinaya casharadiisa heshiis baa macalinka kasta laga seexi doonaa. casharadan la duubtaan waxaa iska lahaanaya wasaaradda waxbarashada, waxaa ku dadaalnaa dowladdu ku dadaalaysaa wasaaraddu iminka discussionkeedu socdaa in ardayda miyiga jooga tablets loo iibiyo marka arday kasta uu keligii gurigiisa markaa waxaa ka xoolaha loo jooga halkaa ku isticmaali karayo. waan ognahay dadka su-aalaha ugu badan la soo weydiiyay waxa weeyaan dadka wada internet ma haystaan, wada tv ma haystaan, wada idaacad ma haystaan. wasaaraddu go-aankan ay soo saartay ma mid indhalaana indhalaan maaha, laakiin waa laga baaraandegay go-aankan. dee ilaahay dadka muusimin oo dadku wada tv ma haystaan waan ognahay, laakiin wixii aan tv haysan si tv loo gaadhsiin lahaana dee qorsheen ugu jirta. dardaarka aan ka jeedayna waxa weeyaan waqti kooban hawshan waa lagu qabanayaa, gelin dambaa la idin soo celin doonaa, habeen baa la idin yeeri doonaa, wax tayale inaad soo jeedisana soo saartaan.
إسمان أحمد إسمان ساب تي في هرقيسة.